إنا لله وإنا إليه راجعون مدح وينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيه عب يسوغو كوها الله يمك عيسى كدولة دا إياك شعبك سومالي لان وحاو دنبال تعسية ودري باهدو فنك يسوغانتا وحقردك وييلك أقوياهنك قويسك إهلادا قرابضا أصحاب شعبك سومالي لان وكب حي الله ونحرسته مرحون أبوان سحردين محمود علمي أبوان شبيه وكو قير يدساكو أي تاريخ دوتهاي سن يطبنك بيش لحال سند اللب oo kun iyo 19 caasimada Soomaaliland ee Hargeysa madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyay abwaan qaranka ka baxay lagu xusuusan doono taariikhdii maguutada ahayd ee uu ku lahaa fanka iyo suugaanta gaar ahaan doorkii uu ka qaatay xornimadoonkii iyo heesihii uu ku halabuuray xornimada ee ay ka mid ahaayeen aynu maan la hasheena maande isagoo marxuunku fanka ku soo biiray 1900 ilaa maanta uu ka geeriyooday oo uu ku hawlanaa dhiirigelinta iyo toosinta shacabigiisa wuxuuna ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdi gelinta Soomaaliland marxuunka oo ku dhashay sanadii 1918kii kuna barbaaray magaalada Hargeysa waxna ku bartay ayaa ku sifoobay wadanimo iyo daljacayl waxaanu madaxweynuhu marxuunka alle uga baryeen inuu naxariistii jana ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaanta wax garadka waayeelka qoyan qoyskii ehelada qaraabada asxaab iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland ee ku baxayna samiriye ima saadiqa alla kasiyo حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا